وزيركا وزارد أريمها قدها إس سوماليلان علي محمد ورن عدي أيها وحا أفافاهين كبحيي سببها كانين عدم دا أمنيقا يقلب كسيدة سوماليلان أي قدها أقران حدود دا دالكا إتوبيا وربحين أمور تاسيكو ساسا وحارقيسا نوغا صودري وريه هيقا عبد الفتاح إسماعيل عرالي wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waraacad oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dableyda hubaysan ee weerartay guriga Barasaabka gobolka Awdal isagoo oo sheegay in ay ka soo qabqabteen xuduudka dalka Itoobiya ragii ama muwaadiniinti gobolka Awdal ee qaybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku dhigleyashii geystay filka aan sheegay oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyay ciidamada amniga oo ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan ee badankoodii raggii falka foosha xumo ee fulinimada geystay iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ee bulshada inteeda kalena aan muxuu ahay ku booriyo ay yeeleen ee ay muxuu hayay sida hagar la'aanta iyo geesinimada ay ula shaqeeyeen ciidanka amniga geesta kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa cududaar u diray dawladda Itoobiya kadib markii ciidamada Soomaaliland ay gudaha u galeen xuduudka Itoobiya ee waxa kale oo jecel halkii inaan cududaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Soomaaliland oo runtii iyagoo eriyeen iyaga gacan ku dhigleyasha ay iskala talaabeen xuduudda Itoobiya Soomaaliland u dhaxaysa oo runtii ay ku guuleysteen inay soo qabtaan taana waxaan mahad ugu celinayaa dawladda Itoobiya haday tahay dawladda deegaanka iyo haday tahay dawladda federaalkaaba oo runtii wada shaqeyn qiimo leh ay naga dhaxayso baan iyagana halkan jeclay inaan cududaar uga diro waxa kale oo ku darayaa arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii dad wax ma garata oo caqli gaaban oo cadawgu ku adeegsanayo ha ugu horeeyo kuwii aynu ka goonayay Soomaaliya oo runtii aanu ognahay inay dabada ka riixayaan inaan weliba maamulka Soomaaliya inaanay muxuu ahay Soomaaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ee ay dabka ku gurayaan bulshadoodii Cabdi Fitaax Ismaaciil Caarshe Telefishinka Caalamiga SBC magaalada Hargeysa